Professor Hassan Kaynan oo ka mid ah qoonyahanka Soomaalida ayaa ra'iisul wasaare ku xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ku eedeeyay in uu doorka ugu weyn ku lahaa dhibistii Cabdikariin Sheekh Muuse qalbi dhagax isagoo sheegay in uu ahaa dilalka u dhaxeeya dawladda federaalka Itoobiya iyo xukuumadda Soomaaliya una sir rasmi ah gacanta ugu la jiray arinta dhibista qalbi dhagax dhanka kale wuxuu sheegay in uu ahaa shakhsiga go'aanka kama dambaysta lahaa ee gowracay dhibista qalbi dhagax iyo khiyaanadii ka dhacday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaana ka mid ah hadaladiisii sidatan golaha wasiirada wali xogaxeeda sidee wax u dhaceen waa teel waxaynu ognahay in wasiir Mareen Qaasim Allaah karaamaye ay ahayd qofka kaliya ee intuu istaagay hadal cod ahaan arinta ugu horreeyay laba wasiir oo kale way ka aamuseen laakiin inta kale way isku dhaceen laakiin waxaan kaloo meesha suug aad loo faahfaahinin kaalimaha dadka qaarkay ku lahaayeen wasiiradii ugu muhiimsanaa iyo dhinaca farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka runtii waxay ahaayeen iyo ra'iisul wasaaraha dadka go'aan horay ay u soo gaareen ayaa la meel marinayay oo la hubinayay meesha qofka jilayay ee runtii arinta qofka gowracayay wuxuu ahaa ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka kaalin runtii aan si fiican loo faahfaahinay laakiin aad iyo aad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed inay ogaadaan iyo ka qaatay arrinta oo ahayd in si gaar ah isagu isaga xil saaray arrinta dastuurka markii la eego ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka shaqadiisa waxa weeye markii ra'iisul wasaaruhu uu maqan yahay inuu matalo runtii laakiin ra'iisul wasaaraha maalinka garabkiisa ayuu fadhiyay laakiin ninkii sida ay xaqiijiyeen dad meesha joogay warqad intuu jeebka kala soo baxay isku dayay inuu qaab sharci ah amarsiiyo ee arrinta boodigaha ka ahaa wuxuu ahaa Mahdi Guuleed sababta ku keentay iyo wixii ka dambeeyay waxaa laga yaabaa waqti goore ahaataba shakigagama jiro in uu waqtigu ama taariikhdu ay ku kalifi doonto sababta uu go'aanka u qaatay taa marka halkaa kaga tago waa laga marmaan in loo arko arrinta inay aanay ku koobnayn shaqsiga la dhiibay iyo ururka marka laakiin mabda'a ka weyn oo masiirka ummadda Soomaalida ee gudaha dalka ka jira iyo xiriirka geeska Afrika ay la leedahay inay ku lug lahayd markaan intaa background uga baxo maxaa keenay maanta in shalay arrinta laga wada hadlo runtii ilaa iyo shalay waxaan eegayay sida waxaan loo dhigayo gudaha iyo dibadba shaki kuma jiro in uu ahaa go'aan taariikhi ah oo runtii dadka Soomaaliyeed taariikhda Soomaalida aan iraaho iyo xasaasiyaadka ummadda Soomaaliyeed waxoogaa oo deganaan ay kalsooni ku soo celiyay taa shaki mid uu ku jira ma aha dadku waxay eegayaan yaa mararka qaarkood ay isku dayayaan inay fasiraado kalaga bixiyaan laakiin fasiraad kasta oo laga bixiyo iyo weji kasta oo loo yeelo arrinta nuxurka ee salka waxaa weeye in runtii hadda kuwii dembiga galay ee mas-uulka ka ahaa maanta la wada og yahay ay naruuro u ahayd arrinta dad baa meel soka wax ka eegaya laakiin xaqiiqda dhabta ah waxaa weeye inay kuwa naruuro ahayd maxaa agtu la dhacay sidee marka ku dhacday anigu waxaan cidda ka dambeysay go'aanka maanta shalay golaha wasiiradu ay qaateen inuu yimaado waxaa sabab u ahaa wixii dhacay 28-kii shan sano ka hor 2017-kii midda koowaad waa taa weye midda labaad waxaa weeye labadii qof ee runtii ahaa labada qof ee buudagayaashaka ee mar walba sawirka ay rabaan u yeelayeen go'aankii horena lahaa runtii labadaba siyaasad ahaan maanta waqtiga la joogo midna maba joogaba meesha kumaba jiro ninka kalena wuxuu ku jiraa xaalad dastuuriyan xaaladiisu aanay ahayn muran weyn uu ka taagan yahay markii xagga dastuurka laga eego marka in duruufta ra'iisul wasaare cusub uu yimaado arrimahaasna ay dhaceen waa opportunity-ga keenay tan kale iyadana muhiimka waxa weeye in meesha lagu daro in sidii waagii ay u jireen dad inta aanu farmaajo dhiibin fara badan oo u tagay oo ergaa oo cid walba lahayd ay uga kaceen oo qaarkood uu u sheegay war aan jirin in sidii golaha wasiirada markii ay ka dhacday ugu yaraan qof wasiir aanu istaagay oo u diiday in dad Soomaalida ay ku jiraan mar walbaba dad damiirkooda u arkayay waxan inay lagama maarmaan tahay in la saxo duruuftuna ay markaa keentay ay u bishay
dadka inay keenaan habka loo dhigay markaad eegto anigu waxaan helayaa xoga ah in runtii si ka nidaamsan oo dowli ah oo asluubaysan oo uu ku jiro yacni dhowritaan fara badan iyo iyadoon cidna lagu talax tegaynin oo maqaam fiican uu ku jiro ee arrintan u asturayn dhinacii labada dhinacba dhinacii dowladnimada iyo karaamadii dowladnimada iyo akhlaaqaadkii dowladnimadana inay ilaaliyaan dhinacii wax la yeelay oo marka run loo eego midna shaqsi ahaa midna qadiyad soomaaliyeed ahaydna inay isku dayaan inay arrintaa ka qanciyaan. Anigu waxaan helayaa warar ah in runtii si wanaagsan ay ula socodsiiyeen ururka ONLF arrintan inta aanay dhicin oo dad gaara ay iska xil saareen in arrintan ay u dhacdo si cid walba ay ku kalsoonaan karto. Cidda mas-uuliyadda weyn qaadanaysa kreditka ugu weyn qaadanaysa waa ra-iisul wasaaraha weyn oo ah qof kale aantii waxaan aanay suura gashan, laakiin waxaa jira tiim la shaqaynayay oo runtii muujiyay dardaraan iyo geesinimo. Kulleyba wararka way iska soo bixi doonaan, laakiin kulleyba anigu xogaha isoo gaaraya markaan aad arrimahan u daneeyay waxaa ka mid ah qaar dad dowladda ku jira iyo dad aan dowladda ku jirin, wasiirka amniga, wasiirka difaaca iyo rag kale uu kamid yahay, rag ay kamid yihiin ragga musharixiinta madaxweynaha gaar ahaan guuleed ninka la yiraaho, inay kaalin fara badan ka qaateen. Dad kale oo ku jira meeshana way jireen. Marka arrinta runtii waa muhim in la fiiriyo in ay si aad iyo aad u miisaaman oo aan laga tegaynin akhlaaqiyaadka iyo karaamada dowladnimada, laakiin muujinaysa in arrintan ay haddana qadiyadii soomaaliyeed ee dembiga laga miisaan weyn oo siyaasadeed ayay u yeeshay ururka ONLF markii la eego gudaha Itoobiya iyo markii la eego guud ahaan dareenka guud ee ummadda. Arrintaa waa kulan cajiib ah wey. Waxa la yidhaaho waxa weeye anuu cidna inay ugu talagashay u malayn mahay, laakiin siyaasaduhu nasiibna uu ku jiraa oo waxaa la yidhaahaa marka xiduguhu ay isugu kaa beegmaan waa wax rajaad yeelanaysa. Marka cirka uu daruuraynayahay guuri diiya xaalkiisa ayaa taagnaanaysa. Marka arrintaa waa arrin miisaanka waxaan kusoo arrimaha kale su-aalaha waxay kusoo bixi doonaan saan rajaynayo dadka adesho. Arrintan waxay saameyn weyn ku yeelatay markii horena qeyb weyn sababta ka ahaa runtii halgamada siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka jira, gaar ahaan nidaamka federaalka ah oo markaana bilaaw ahaa oo dowladaha qaarkood oo xubnaha dowladda federaalka marka uu la sameeyey, laakiin ay cadayd kooxda farmaajo iyo xulashadiisa in runtii qaabka dastuuriga ee waddanku uu ku jira markaa aanay iyagu doonaynin. Markaad eegtana dhaawac weyn ayaa kasoo gaaray hay-adihii dastuuriga ahee dalka go-aamadii la qaatay. Tusaale ahaan markaan kasoo qaato ma aha oo keliya inay dowladdii ceeb kasoo gaadhay.